kulan waxaan saaxiibayaal, maantana waxaan idiin wadaa muuqaal kale oo rag leh, kaas oo ku saabsan macalin dugsi qur'aan oo kufsaday gabar shan jir ahayd iyo gabar kale oo aan toban sano gaarin. Fadlan si aad u hesho muuqaalada degdega ee warbixinada macquulka ah, subscribe saar gambaleelkana furo. Halkan waa Bandhiga Production. Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday dhacdo aan fariiri iyo sidoo kale argagax ku abuurtay dadka deegaanka iyo sidoo kale dhammaan Soomaalida. Macalin dugsi qur'aan ayaa kufsaday gabar shan jir ahayd oo ka mid ahayd ardaydii uu dugsiga u dhigayay. Gabadha oo ahayd shan jir ayaa markii ay ku laabatay reerkeeda u sheegtay in macalinku uu falkan ku sameeyey, waxaana hooyadeed ay u timid macalinka. Macalinka iyo hooyada ayaa isdhaafsaday oo ah taasi oo ahayd in falkan macalinka uu sameeyey uu qirtay. Aabaha dhalay gabadha ayaa saldhigga ka soo dacweeyey, waxaana goobta yimid ciidamada ammaanka ee degmada Karaan. Durbaba waa la xiray macalinka, xabsiga ayaa loo taxaabay iyadoo ciidamadu ay jir dileen. Markii la xiray macalinka, waxaa soo baxday gabar kale oo ka mid ahayd ardayda oo uu maalmo ka hor macalinku kufsaday. Lama ogeyn gabadhaasi, waxaana ay sheegtay in macalinka uu uga hanjabay inuu garaaci doono. Macalinka ayaa xilliyada ardayda uu sii deynayo wuxuu reeban jiray gabadhaas, waxaana uu dhowr maalin uu ku noqday dabadeed la ogaaday in dhaawac culus uu gabadhaas soo gaaray. Ma aysan u sheegin reerkeeda oo macalinkii ayaa u hanjabay cabsidiisa ayayna reerka kaga aamustay. Laakiin ugu dambeyntii, maanta markii macalinka xabsiga loo dhaadhiciyey, ayaa hooyadeed waxay sheegtay in maalin walba gabadheeda dugsiga ay ku soo daahi jirtay, taasina ay ka dhigan tahay in iyada xitaa falkan uu ku dhici karo. Hooyada oo baaritaan ku sameysay gabadha, isla markiiba waxay ogaatay in falku gabadha uu kula kacay macalinka. Markii la weydiiyeyna, waxay sheegtay macalinka uu hanjabi jiray haddii ay sheegtana ay cabsi ka muujin jirtay macalinka. Isla durbadiiba saldhigga ayay aadeen reerkaasi oo dacwo ayay gudbiyeen. Macalinka ayaana lagu hayaa labada kiis. Baaritaano ay sameeyeen isbitaalada ayaa lagu ogaaday, isla markaana lagu xaqiijiyey in dhaawacyo ay qabaan labada gabdhood ee ka mid ahaa ardayda dugsiga dhiganaysay. Waxaa albaabada loo laabay dugsigii qur'aanka oo macalinka joogay, waxaana xabsiga loo taxaabay macalin Xasan. Macalinkan oo ka mid ahaa dadka deegaanka aadna looga yaqiina xaafadda, in ku dhow toban sannad macalinka ahaa dugsiga qur'aanka, ayaa maanta falkan kula kacay. Dadka deegaankana waa ay la yaabeen falkan uu sameeyey macalin Xasan. Dadka xaafadda oo aaminsanaa macalinka ayaa maanta argagax iyo walaac ka muujiyey falkan, waxaana ay sheegeen in dugsiga laga burburinayo goobtan uu ku soo laabanaynin. Macalinka dugsi qur'aanka ayaa leh xaas iyo caruur, waxaana da'diisa lagu sheegay inay ka badan tahay 40 sano. Mar aan goobta tagnay ayaan waxaan ogaanay xaaladda sida ay ahayd maanta. Halkan ayaan soo gaarnay maanta si aan u ogaano xogta ah in macalin dugsi qur'aana uu kufsaday gabar shan jir ah. Dugsiga waa kan halkan uu ku yaala degmada Karaan, Karaan xaafadda Jamhuuriya. Falkan maanta uu dhacay, ciidamada ammaanka macalinka xiray, waa uu xiran yahay, dugsiga waa uu xiran yahay. Gabadha waxay ka mid ahayd ardayda dugsiga dhiganaysa, waana shan jir sida xogta aan ku helnay. Markii macalinka la xiray kadib, waxaa kaloo soo baxday xog kale oo ah gabar kale in lagu dhibaatay halkan oo macalinku kufsaday, falkii ayaana weli taagan. Qaar ka mid ah ehelka gabadha oo aanu ka qarinno kaamirada ayaa inoo sheegay in macalinka ay dacweeyeen kadibna laamaha ammaanka
كان عيدا كبوليس كده مدو يمادين هلكن معانين كين وحرية ورقد رفيرتا يا لوقا قبل يا ريت سنجر كهاي سبتال المدينة يا اللي حفتنا سيدا يا لوقا دي معلن كوحكمي ده معلمين تديجان كسيدة في علاقو يقيني هلكن يكوفا فيني الدين كأرداء يبري القرآن لكن فلكن أيام ما أنت يمد وأنا الحقيقي قبل ونا وحياة قبل سنجرة قار كم ضدك ديجانك أو هل كم كانوا سو جارني دع هذا أوجا هي إذا عدا بنادي وشرح يا سيد حول عين القرآن كان جدي سي اللي مع الكل تبعي توجه لي مع الكل كل كفر أنا كده بلا ما أمد لوجير أو تصدق أتين جدي لبريطانيا لو قاعد فلكان قرن وضع أرسم يقود عاي مهنت أخر ساعة وشوقان قبدا وحليها مكي لو قاري إن قبدا لو كنت خارج قبرك على الكيس كيف صوب حليها سحوة قبرك على عيلة مشان ساعة وشوقان في صديقة دنيا كيس خاص أي صعبنا يسوق خميستي إلا أربعة دي إلا ثلاثة دي واي هاي لاما منك قورمي حق سوق أتمر كله كيس كان وحود عاي أخر ساعة مالها كيس نفر ساعة وشوقان way gabadha rafaartada sidee loo xaqiijiyay in macallinka gabadha uu ku soo xafay kale wili ma la ogaan laakiin dhaawac waxa caday hay dad shaqada loo hoyanka baare wax fiiriyay gabadha gala markaas falkeeda goormu dhacay ma shalay mise daraad mise waqti dhow qamisku ila kala dhig si xaqti u sii gaar ee gabadha waa la dareemay ee gabadha kale halkeeda isla maanta ogaadeen aadi aad aadi aad kadib markii ay macnaha ashaar in bulshada wax loo qabanayo waxba la qarqari karin saas ay ku soo baxday midan kale halkan وقرية يكون على الجوار يرد صدام علن كتير سكرانك أنا أقول لا لأن شرعي جي أنا شحن صحفته وحنا قرمي إيه الجودة هي ما جعل هرك لكن راح يكون على الجوار القرية جن أي فرصة كتير هذه جرتي ويكون جرت هذا حالة العاد ما توسك ويسكرون تاي وحنا اللي حتيجي فرصة وبعد الجوار دنا وشنجر معلن كده سكرانك أي أنا فرقة falaalka kufsiga ay loo geysanayo gabdhaha yaryar ee aanu qaan gaarin ayaa ku soo badanayay maalmihii dambe magaalada Muqdisho iyadoo tiro dhowr jeer oo hore sidaan oo kala degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir iyo gobolada dalka ay ugu dhacday dadka qaar ayaa aaminsan in falkan uu yahay fal lacag lagu bixinayo halka dadka qaar ay aaminsan yihiin in falkan uu iska yimid ma jirto wax hadal oo ka soo baxay dawladda ama talaabo ay qaato arrinka la xiriira iyadoo tiro dhowr jeer oo sidaan oo kale loo kufsaday gabdhaha qaan gaarin maxamed cumar maxamuud idaacada Banaadir magaalada muqdisho ayaa la daalaa dhacaysa dhibaatooyin kufsi loo geysanayo carruur aan qaan gaarin waxaana inta badan kufsigan uu ku soo laabtay muqdisho weelal iyo gabdho yar yar oo aan qaan gaar ahayn ayaa lala weelal iyo gabdho aan qaan gaar ahayn ayaa falkan lagu la kacay kuwa oo macallimiin dugsi iyo kuwa kale ay la kaceen ma jirto wax talaabo oo ay qaadato dawladda maamulka degmooyinka iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed taas oo ay kaga dhidhinayaan xaaladda guud iyo sidoo kale mid gaar ahaaneed ee gaaraysa aruurta la kufsaday waa dhibaato weyn oo soo wajahday umada Soomaaliyeed waxaana dadka qaar ay ku micneeyaan falkan in ay wataan dad shisheeye oo lacag ay ku bixiyaan iyadoo dad kale ay aaminsan yihiin in falkan uu iska yimid taasi oo sabab u ah in macallinka iyo sidoo kale macallimiinta kale iyo dadka kale oo falkan ku kacayo ay iyaga wataan